runtii maba koobi karo meelaan dareemaya inaan ciidadahooyo ku taagana baan dareemayaa. Waayo weligii ismaalaayn adigoo soomaaliyeed u daajaanu noqonsaa. Anu midda kale waxaanay dhalinyaro xabsi ku xirnay laba sano Liibiya galeene laba sanana xabsi ku jiray. Caydiruus Heyba Cali waxa uu ka mid yahay 97 dhalinyaro oo isugu jira dumar iyo rag, kuwaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka keentay waddanka Liibiya. Dhalinyaradan ayaa in muddo ah waxay ku xirnaayeen xabsiyo ku yaala gudaha dalka Liibiya iyaga oo kala kulmi jiray dhibaatooyin aad u xoogan. Marka laga tago dhibaatooyinkii ay kala kulmeen tahriibka intii ay ku jireen waddada, haddana waxaa u sii dheeraa dhibaatooyin lagu geysan jiray gudaha dalka Liibiya, gaar ahaan xabsiyadii ay ku jireen. Dareenkooda lama qiyaasi karin saakay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ku guuleysatay in ay ka soo deyso xabsiyo ku yaala gudaha waddanka Liibiya. Markoodii hore waxa ay ka tageen gobollada dalka Soomaaliya si ay u gaaraan waddamada reer Yurub, laakiin ma aysan dhicin. Oo waxaa kaga soo sokomartay dhibaatada tahriibta ee ku qabsatay waddanka Liibiya. Waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyaradaasi oo ka hadlaya dareenkooda ku aadan dib ugu soo laabashada gudaha dalka Soomaaliya iyo sidoo kale dhibaatooyinkii ay kala kulmeen gudaha waddanka Liibiya intii ay ku jireen tahriibkii hungoobay. Magacaygu waa Caydiruus Heyba Cali, waxaan ka yimid waddanka Liibiya. Waxaan u soo hoyday saaka sabaxda hore dalkayga hooye federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Maxaa dhibaatada idinku haysatay? Wallaahi dhibaatooyinta aad fara badan way jirtay. Saasoo tahay dhalinyarada Soomaaliyeed maanta Liibiyaga ayaa ku dhibaataysan. Dhibaato ugu badanna maanta Soomaali Maxamed ayaa ku haystaa Liibiya. Runtii wallaahi horta haddii aan maanta anu shucuurta iyo dareenkay ka hadlo, dalkayga aad baan ugu faraxsanahay meeshaan yimid. Soomaaliya waxaan u sheegayaa in ay mar walba qani ay tahay, waayo maantan anigu Soomaaliya ka tegayay dalkayga waxaan haystay dal ciyaar ciyaara. Laakiin maanta waxaan ogaaday in aan muwaadin Soomaaliyeed oo dhab aan anigu ayahay. waxaan u sheegayaa dhalinyarada ku fikiraysa in ama ay taariibaan ama ay dalkooda ka tagaan. Waxaa layidhi dalkina waxay dhidhaantaa ma jirto, Soomaaliyana ha noolaataa ayaan leeyahay. Federaalkana wuu mahadcelinayaa federaalka Federaalka Soomaaliyeed. wallaahi runtii maba koobi karo meelaan dareemaya inaan ciidadahooyo ku taaganay baan dareemayaa. Waayo weligii ismaalaayn adigoo Soomaaliyeed u daajaanu noqonsaa. Anu midda kale waxaanay dhalinyaro xabsi ku xirnay laba sano Liibiya galeene laba sanana xabsi ku jiray. Maanta dowladda Soomaaliya darteed ayaan anigu xorriyadeed u helay. Aan gaar ahaan haddii aan xagga siyaasadda iyo farageliyana anigu rayhaantayda waxaan leeyahay Soomaalinimada noqoto. Waayo Soomaali golagoonaasheeda ayaa wallaahi maanta taana dhigtay. Aan waxaa ka soo jeedaa reer gobolka gobol maamuleedka Soomaaliland ayaan ugu aan ka soo jeedaa. Waxaan leeyahay sinaanta inooma baahna, ee inaga ayaa u baahan midnimada. Maanta haddii min la noqdo dhalinyaro badan maanta Liibiya kumay baaba'deen. Waxaan leeyahay Soomaaliya anigu aan noolaato. Aan noolaato Soomaaliya. Madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad baan u mahadcelinayaa. Isagana runtii wallaahi naftayda xataa haddii maanta dhalinyarada u jarbaan u jarayaa madaxweynaha. Waxaan leeyahay Soomaalida ama dhalinyarada khayrkay ku fikirisaa in ay taariikheed ay dalkooda ka tagaan. Wallaahi maanta dalkooda cid u dhaanta ama wax u dhaama ma jiro. Calankaygana waa jeclaa Soomaaliya noolaato ma ka baxyaa. Soomaaliya noolaato. Saaka waxaan ka nimid caasimadda Liibiya Trablus, xabsiyadeeda ugu dhaadheer ee Daarushaka, Goorshacaar iyo Shaarisaawiya. Waxaana ku xidhnaa jeelka la yidhaaho Daarushaka muddo sanada. Kadib markii uu safiirku in badan noogu soo noqnoqday kadib, maasha allah maanta aad iyo aad baan u faraxsanay maadaama aan ciidaydii dalkii iyo ciidaydii iyo hooyaday iyo dalkayga iyo dalkayga. wallaahi dhibaatooyinku aad bay u fara badnaayeen. Waxaa ka mid ahayd horta dee waxaan kuuri daryeel la-aan aad u baahan. Dee cudurkan tiim beeda la yidhaho aad ugu badnaa dadka. Waxaan kuuri kaasi aad dadka u laayay. Waxaan kuuri inkastoo dhakhaatiirta aanay aad u fiicnayn. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa isagu waxa uu faahfaahin ka bixiyey dhalinyarada saakay dib loogu soo celiyey gudaha dalka Soomaaliya, isaga oo sheegay in ay jiraan qaybo kale oo la qorsheynayo in iyagana dib loogu soo celiyo gudaha waddanka Soomaaliya.
saaka waxaa aragteen muwaadiniin Soomaaliyeed oo boqol ku dhawaada oo laga keenay dalka Liibiya kuwaasoo markoodii hore ka cararay xasilooni darrada iyo dhibka ay ka cararayeen laakiin dhib ka badan kala kulmay meeshay tageen waxaana u malaynaa inay yihiin khubaro tahriib haddaa waraysataan ayaga khubaradii ah dowladda federaalka Soomaaliya sidaa ogtihiin waxay dadaal badan gelisay sidii maxaabiista meelo badan oo caalamka ka mid ah ku jira iyo dadka dhibban ee wadamo badan ku dhibban in waddankooda lagu soo celiyo hawshan hawl socotay waa qayb ka mid ah last sanooyinka lasoo dhaafay Maryan iyo tiimka wasaaradaha ka shaqeeya hawshan bishii lasoo dhaafay madaxweyneheenna wuxuu la kulmay markaan Turki joognay madaxweynahooda waxaana ku heshiiyeen inaan hawshaas dardar gelino hadda waa raci ugu horreeya intii maaragtay covid ku dhacay dad badan oo saas meelo badan oo kala duwan ku xiranna waa la soo celinahay haddii ilaahay idmo idinkana aad u mahadsantihiin soo dhaweyntiina laakiin waxaanan ku dhiirigelinaynaa dhalinyaradeenna inay waddankooda energy iyo xoog geliyaan siday uga qayb qaadan lahaayeen horumarka iyo shaqo abuurista annagana waxa nalaga rabaa inaan ka shaqeyno xasiloonida iyo inaan uga dhigno waddanka waddan ay dhalinyaradiisu joogi karaan oo qayb ka qaadan karaan horumarka waddankooda waddankaaga meel ka mudan ma jirto Zakariya Axmed Muuse TV Shabelle Muqdisho